كعيارستا كوحدة ريال مدريد ووحا كلي عيارتي كستا كوهميو انتو كجرو حرفادا كوبادا عاكتا عيارتي واوين ايا صومري كوحدة ريال مدريد زين الدين زيدان رونالدو نازاريو كريستيانو رونالدو كريم بنزيما عيارتي بدن كواسو شمع يكن نقضي كرون كويا لما قالدا مدريد اسنتيغا برنامبو عيارتي كميدا هدبا كو عيارة تشيلكيسا كنسو تشيدا قاردين افريكا ايا ديدي inu ka ciyaaro Real Madrid wuxuu haystay chaaris uu ka mid noqdo ciyaartoyda ku wuxuu chaaris weyn u haystay inuu ka mid noqdo ciyaartoyda mataraysa xilli ciyaareedkan 23-24ka anigu Real Madrid saw marabo waayo waxay ka soo horjeesatay wax ku saabsan wadankayga koowaad ahaan laha markii uu dhaawacmay kulhayii Real Belgium ee TV Kortoa bishii August Yasin Bona ayaa sheegay in Real Madrid la soo xidhay ay wada hadleen isla markaana doonayay inuu noqdo golhayaha koowaad لكن مركل يوح كستايس بدلين لويس بلانكا يسوين لي لصو حيدي حصي يشي هالكي لغسو غيين كودا واقد هشي سكيسا لويس بلانكا يلصو حيدي ياسين بونا حصي يشي هالكي لغسو غيين كودا واقد هشي سكيسا وحالوغو ورهلي ياسين بونا يسوكو كدقاي كوحدة الهلالة كرد سندل كسعوديغا وحانو وريسو بحييكو يري وحانو وريسو بحييكو يري waxaan faahfaahsan ahay dooka koowaad ee Real Madrid kadibna boardka kooxda ayaa eegay xaaladda waxaan arkay in kulamo badan oo muhiim ah ka magnaan karo tartanka qaramada Afrika sidaas ayaan heshiiska uuna u hirgali waayay waxa intaas dheer waxay kala haysteen dooqyo ama ah oo ku haboon iyagoo tartanka qaranka Afrika u dhibaato igu soo noqon lahaa inaan ka mid ahaado kooxdeeda xulka qaranka Morocco sababtoo ah Luis Blanco may doonayn in goolhayeeda koowaad uu muddo bilaa ka magnaado tartanka qaranka Afrika kaasoo bilaabmaya bisha Janeiro waxa sababta ay u doorteen Keba Yasin Bono ma aha markii ugu horeysay ee uu diiday in Morocco darteed wax u diido xulka qaranka Canada iyo magaalada Ottawa uu ku dhashay Canada ayaa doontay inuu ciyaaro balse ciyaarida Canada wuxuu ka doorbiday xulkiisa Morocco taariikh weyn ayuu la dhigay koobkii adduunka ee ka dhacay dalka Qatar ee sanadkii 2022ka kaasoo taariikhda weyn ka dhigeen markaas ay kaga dhameysteen kaalinta afraad waxaana noqdeen xulka Afrika ee gaaray kaalinta afraad Yasin Bono wuxuu ka mid yahay shamaacyada shida kubadda cagta Khalid Indho MMTV